قدوميها قبل كسور ياسين محمد شده ايا فريحا عصب او لغو كبعين ايو جيركا سيدو كلانا اح حرون عصريا او لغو عيارو كبدا عكتا مناسبات كوبان او لغو شاعيي حرونتان سول اسبورتي ان جيم فتنس ايا وحاكا هاللي قدوميها قبل كسور isduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Sool mulkiilaha xaruntaasi Dr. Cabdikariin Aadan Warsame Sultan Golcad iyo waxgarad kale badan ayaa dhamaantood ku dheeraaday ahmiyadda xaruntan ay u leedahay bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood xaruntan oo ay si isku mid ah u soo dhaweeyeen bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa ah xaruntii labaad ee laga hirgeliyo magaalada awran waxaan mahadnaqayaa Dr. Cabdikariin oo inoo diyaariyay garoonkana arkaysaan ee quruxda badan ee masha Allah maalka galay iyo hantida galay arkaysaan Sool Sports ee inoogu ballan qaaday waliba inoo inoogu daraayo qaybtii jiimka ee dhalinyarada ku jilicsan lahayd Sool Sports ee uu sameeyay Cabdikariin Aadan Warsame waxaan ku salaamayaa dhammaan marti sharafta salaanta islaamka assalaamu calaykum ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. وقت تعرض لي دسبورت يا وحى الميي ويكور هماي جبيل محمد حاجي صالح. إن آد بعد السلام يا مدن عيال لما أنت ما تشرف تكسر غيب كشيء حفلة تنفرتان كجوان كان عاوة. إن الحمد لله بعد تعب وشدة مدوها هذا اللواء بلاد يا دارا رأي السعودي إن هولا بدنا يوصل مري جوانكو دستان كيسة een alhamdulillah waxaan aad ugu mahadnaqayaa ilaahay subhanahu wa ta'ala nawaafajiya waana kan soo nimaadno inta ka gadaal waxaan aad ugu mahadnaqayaa injineeradii iyo khubaradii aan ka adeegsanay injineeradii garoonkan hirgeliyay aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa iyadoo ragayga la joogay jaan qaliif cilmi inaan dib u xusuusano garoonkan cusub ee casriga ah Mawlid Cali مريدنا فوان ارق حرطه استار مجال الله سبحانه